xaflada xil wareejinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa xilkii wasiirnimo waxa ay isku wareejinayay wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya Marwo Khadra Axmed Ducaale iyo wasiirka cusub ee u dhawaanta soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye munaasabadda xafladani oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxay ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay ugu horeyn waxa xafladaasi furitaanka waxa ka hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Axmed Guuleed Khadar oo ah mas'uulka u kala wareejinaya xilalkani labada wasiir waxaana uu sheegay in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ay tahay muraayadda dalka Soomaaliya waxaana uu ka sheegay muhiimadda ay ugu fadhido wasaaradani dalka Soomaaliya siyaasadda laga leeyahayna dardargelintii xoogganay ay wasiir khatayay tiinka hayeen in dir cusub oo si dardargeliye lagu shubo ayaa siyaasadda ra'iisul wasaaraha ka lahaa ay tahay taas uun baan kula shaqeynaynaa shaqaale fiican baa ku sii ku jooga sida aynu warbixintana ku dhageysanay waxqabadkoodana ku aragno laakiin anigu intaan toonkii bilooda xukuumadda ka tirsanaa guddida dhaqaalaha ka tirsanaa waxyaaba arrintooda ka galay dhowr shay oo ayaan doonayaa inaan ku sii xasuusiyo kulli nin reer Muqdisho aa tahay nin hawl yar ma tihid wax badanna xubigaal baad u tahay oo waad ogtahay rugta ganacsiga heer qaran iyo gobolka banaadir la shaqayntiisa iyo wada shaqayntooda waa hawlaha aad u baahan tahay tacbirin gelisid waxaan ku kula talin lahaa inaad dhegaha furto aad aragto maqasho dhegaysato isha maasho nagtana maasho hadalkaaguna yaa inta aad fahmayso sidee wax loo sii dardargeliya qolada labaad waa iyadana u baahan tahay inaad u yeelata waxa weeye ganacsatada jaabka oo iyagana iyo affiliationka ama duuristii oo iskala Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isaguna hadalka la wareegay ayaa waxa uu ugu horeyn u mahadceliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xukuumadda Soomaaliya oo uu kala wareejinayay xilka labada wasiir geesta kale waxa uu u mahadceliyay wasiirkii hore wasaaradda Khadra Axmed Ducaale oo uu sheegay in ay tahay qof ku dayasho mudan wax badan iyo meel badan soo gaarsiisay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya si aan muuqaalka TV-ga u qorshino ayaanu waxaan u baahanay baal la dhaho Tricast oo wuxuu samaynayaa muuqaalka ayuu hagaajiyay kana rugta ganacsiga ku sameeyey qado markaan u sameeyey ina TV-ga iyo qaybihiisa iyo cajaladihiiba la kormeerso markaa kadib baan yidhi TV-ga ma jeedaa ha inuu xoogaa hadaa jasiira u beddesho oo jasiira ka fiican yahay qalabka sidaas noo naga dhigayaan u baahan yahay sadon iyo afar kun oo dollar buu ahaa waxay noogu deeqeen 50% ayay noogu deeqeen qolkiiba konto ayay noogu deeqeen annaguna kontokii kale waa ururnay waxaanu gaarnay inaanu shaqaalaha qaar laaka qaar oo ka deysan ayaanu gaarnay qaarkaasaan ku wada anigu wasaaradda haddaan imaato diin ma qaato waxaa iga rool inaan dadka waxay haystee soomaalida madaniyiinta aan idhaahdo dhibkana ay haystee la qabto waxyaa kuwa kale naga bixiyay barxadda wasaaradda gobolka misal ilaa shan lix meelood ayaa saasoo kale intan madax kale u sameeyey aan wax ku tuhmayo marsiiyey oo markay arkeen in dhibaatadan ka hadlaya practical tahay ay la sameeyey dhanka kale warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya waxaa xal laga gaaray khilaafka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir gudoomiyaha ku meel gaarka ee muddada labada sano ah loo magacaabay rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Banaadir Cabdi Naasir Cali Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay warqadaasi ka soo baxday wasaaradda ganacsiga Somali kamid noqso urur ganacsiga dunida Ahmed Yasiin Maxamuud Television Star
magaalada muqdisho